kulankan oo hanidayso qabanqaadisa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga jubbaland loogana hadlayay hanaanka maamul wanaaga loona qabtay guddoomiyaasha saddexda gobol ee uu ka kooban yahay maamul goboleedka jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka iyo xubno matalaya ururada bulshada rayidka ah ee maamul goboleedka jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose waxaana kulankan oo uu ka soo qayb galay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha jubbaland ugu horeyn ka hadlay cabdirashiid cabdullaahi cali gooni oo ah guddoomiyaha martida loo yahay ee gobolka jubbada hoose waxaana uu sharaxayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay kulanka reer shaqo oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee dowladda jubbaland ay soo qabanqaadisay taasoo ah dowlad wanaagga iyo wada shaqayntii isku xidhnaanta gobollada saddexda gobol ee dowlad goboleedka jubbaland barnaamijkaasoo socon doonaa in hal asbuuca qiyaastii maadaama aan nahay gobolka jubbada hoose xaruntii dowlad goboleedka jubbaland kumargaardahayd waxaansidoo kale inaan hoosta garayno dhammaan ufuudda ka imanaysaa gobollada sida bal iyo gado iyo degmooyinkooda iyo degmooyinka ka kooban yahay gobolka jubbada hoose waxaan soo dhawaynaynaa waftiga kusoo dhawaada walaale gobolkiinnii degaankiinnii marti ma tihidin soo dhawaada aada nooga umaasan tihiin waqtiga dheer iyo safarka dheer ad soo gasheen si ay ugu soo dulqaadateen waad umaasan tihiin waxaana ugu dambeyn madasha ka hadlay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha jubbaland jenaraal maxamed warsame darwiish oo isagu ka warbixinayo qaabka ugu wanaagsan ee uu noqon karo hanaanka maamul wanaagga hanaanka dowlad wanaag waa lafdhabarka waxaa lafdhabar u ah xeer caadil ah oo loo wada siman yahay gacantana ugu jira hay-adaha garsoorka oo ka madax bannaan dowladda iyo golaha wakiilada waxaa tihiin mas-uuliyiin gobollada iyo degmooyinka jubbaland ay ka kooban tahay ogaada maamul ma jiri karo wax horumar ahna ma samayn karo hadduusan ku xirnayn bulshadiisa hadduu jirana wuxuu noqonayaa mid magacweyaal ah oo aan meel kale ku xirnayn cod la ah iskana ilaaliya bulshadiisa sida maanta ay u badan tahay dunida saddexaad xubnaha ka jooga dhammaantiin walayaal waxaanu salaamayaa marka ugu horeysa salaam salaamu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaamka bacdi waxaan rabaa barnaamijkan in intaas oo qof laysu keeno dabcan waad garanaysaan wax sahlan ma muhiimadda uu leeyahayna waad garanaysaan oo uu leeyahay gobolka uu ka imaanayo qofku degmada uu ka imaanayo iyo dowladda jubbaland barnaamijkan waa bilow kan waxaa ku xigi doona kuwo kale si kastaba ha ahaatee waa markii ugu horreysay oo kulan noocaan ay isugu yimaadaan guddoomiyaasha gobollada degmooyinka iyo ururada bulshada rayidka ee maamul goboleedka jubbaland iyadoona ay muuqanayso in qaar ka mida mas-uuliyiinta ay meelo fogfog uga yimaadaan sidai uga qayb qaadan lahaayeen kulankani looga hadlayo maamul wanaagga maxamed qaasim cali waxar tv ga caalamiga star magaalada kismaayo